مناسبة سير سرا لو سوغا سمي او خيلكه كولا كلا وريغين خوغي يوري يخوغيا لو سو مغاعبي دغمداسي وجاله ايا كا قبسوبته هوتيل جيلي مغالداسي وحنا مناسبة بقرن بلادان ay xilalka kula kala wareegeen labada xukaye ka soo qayb galay barasab ku xigeenka gobolka Gabiile Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cabse oo isagu xilka u kala wareejiyay labada xukaye iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha xigeenka degmadaasi Mursalno Ismaan ahna saaya xilka gudoomiye Salaadiin Cuqaan Dhalinyaro iyo Mad Sharaf Garo aad u tiro badan waxna mas'uuliyiinta halkaas ka hadashay dhamaantood hadaladoodii kamid aha tan qiimaha badan leh ku kala wareejino xilki labada xukaye ee maanta isbedelaya sida laga soo sheekeeyayna waa un sunnad dawladnimo isbeddelku walaalkeen liibaan muddadii uu xilka hayay wuxuu u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay waa ku mahadnaqaynaa wixii dhinaana ilaahay idankii xogayaha cusuba halkaa ka sii dhaqaajin marka isagana xilka waan ugu ducaynaynaa ilaahay inaan ku asturo inana aynaan garab qabno dhammaantiin bay nagu waajiba iyadoo ay jirto wax qabad oo taaban karo oo runtii intaa maamulkayga cusub uu joogay uu qabtay oo aniguna aan qayb ka ahaa wadooyinka saddexdaa oo aanu nimid maalintii aan imid magaalada ayna jirin maantana run ahaantii ay jirto wadada iminka la marayo ay ka mid tahay hotel ag marta ay ka mid tahay runtii saddexdaa wadooyin mii jirin markii magaalada naloo soo magacaabay shan boqol keliya ahaa dayliga maantana iyada lix milyan ka badan dhashay koobkii yihiin ee degmada nala joogay oo runtii dadaal dheeriya nala galay oo sidii miisaaniyadda koor lagu qaadi lahaa nagula dadaalay taasina waan ku guulaysanay istaraatiijiyadda somalilan madaxweynaha jumhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnay ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka taasay somalilan ku abtirsataa marka waxaan bulshada reer togo jaala u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan jumhuuriyadda somalilan ee horumarku ka uga yahay taas oo ah wax loo baahan yahay xilka marka qofku loo dhiibayo in barri laga qaadayo wasiir dowladnimo ma ogyahay in barri loo dhiibayaana in barri laga qaadayo waa inuu ogaado ammaano ummaddoo dhan ka dhexaysana maxaad u malaynaysaa xil ninka soo maray unbaa garanaya waa inaynu qofka xilka loo dhiibo u ducayno marka hore in ilaahay ku asturo xogayaha cusubna ilaahay xilkaha ku asturo xogayihii horena ilaahay beddel fiican ha ugu beddelo dowladnimo ay ka mid tahay waxay ka mid tahay qori isku dhiif bay ka mid tahay ay soomaalilan ku soo calamaasay ayay ka mid tahay waxaan halkan aan ku sii sogootiganaa maanta xogayihii hore liibaan maxamed jibriil saaxiibkay waxaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee magaranaysaa ugu soo magaraansaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada uu aimika uu sheegayay ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada togo jaale waxa weeye waxaanu ugu ducaynaynaa in ilaahay xilkaasi u fududeeyo inaad iduguna ugu ducaysaan mas-uuliyiintii labadan xogaye ee lagu kala bedelayo magaalada ugu jaale dee waa sunno taariikhi oynu hore u soo marnay weligeedna inoo soo soconaysa inuu mas-uulba mas-uul bedelo annagana beel ahaan dee sharafaaba inoo sii tahay maanta annaga waaba noo kow horta laba xogaye ama laba mas-uul oo yaaba beesha oo isbedelaya layba waxa fiicanaan lahayd sidan qofkan oo kale qof mutacalima waaye aragga wax soo arkay hay-adda la shaqeeyey wayalna xaji bulsha tv magaalada